barnaamijka nabaad waa barnaamij diiradda saaraya isbeddelka cimilada oo ah dhibaato dunida oo idil ay aqoonsatay waa barnaamij soo bandhigi doono dhibaatooyinkeena cimilo mid caalamo iyo saamayntiisa ku aadan nabagonta aadanaha barnaamijka wuxuu kulmi doonaa cilmibaaraha iyo natiijadiisa innagoo ujeedkeennu ay tahay inaan soo bandhigno xog naficu le bulshada kana jawaabi karta dhibaatada laisla aqoonsan yahay waa isbeddelka cimilada cilmi baare barnaamijka nabaad wuu ku sugayaa sida keliya ee aan dhibaatada isbeddelka cimilada ku xali karno waa baraarugid nabaadna baraarugaas ayuu inoo sidaa ee u dhugma yaalo hello daawad yaal kusoo dhawaada barnaamijka nabaad oo aalab aad ka daawataan stan t v barnaamijka todobaadkan waxaan kuqaadan ku qaadan doonaa modoc muhiim ah haqab ka la dagaalanka isbedelka cimilada talaabooyinka iyo siyaasadaha loo baahan yahay in la fuliyo barnaamijka todobaadkan waxaa marti ku ah ambasador jamaal maxamed xasan wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ahna agaasimaha xarunta sare ee la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee igad fadhigeedu yahay muqdisho wasiir soo dha madataauheeawair waan kawa sheekeysa doonaa haabkala dagaalanka isbedelka cimilada talaabooyinka loo baahanyae siyaasadaa efore intaaa gel roramk waxaan rabnaa xarunta igad ee la qabsiga isbedelka cimlada fadhigoodu mudishomaa qoegudoasiisohorta aada ba mahadsantahay jamaal adigay saaxiibada kale raar astan dhamaantiin wumahadsantihiin booqashada maanta nagu soo booqateen xafiiska sidoo kale nin samiga ahoo i wareysanayeena sharaf gaar ay tahay wadaan kaaga woramo si guud o soona koobo xafiiskan isbedelka la qabsiga isbedelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka iged waa xafiis xaruntiisu tahay magaalada muqdisho sanadkii akukii oo la asaasay waana xafiiskii ugu horeeyay ee heer gobol ah ee dalka laga sameeyo rintaas waxay keentay in aan soo jiidano ama dalka ku soo dhaweyno ama aan u abuurno saaxiibo farabadan oo arimaha cimilada isbedelka cimilada iyo adkaysiga iyo laqabsiga imilada ka shaqeeya xaruntan aunta gu horeysay igad ee armaa kashaqeysa wadana noqotaguuasoo kobomandatekeeda maxyaalaa loo igmada xaruntanwaa ao aaaa ta ngo dhanidddal igad ka kobantahay ay ka howlgasho idd dal aada ogtahay kenya uganda sudan confureed sudant kale etobia eritra jabuuti iyo nagasomaalia mariea dal urugoboleedka igd ku bahoobay waxa leeyiiin wadamo intabadan wa kuyaala xarumo ay igad leedahay oo shaqa ka qabta gobolka o dhan lakin wadan gaara xauntista markn ingnasiibwaal anisleeaa waa kii ugu muhiimsana inaan ka furno somaalia uh, mara wasiirka qorsheyntahaa uh, sanadkii labokunlaatan bishii labtobn sdelaaatanked nasiib wanaagna a noqdo agaasimuhii ugu horeeyey ee xaruntanhawlglyan waqtahaqen dad badana ka shaqeeyaan gobolkan waxbadan runti istraatejiyadii ugu horeysay eela qabsiga cimilada igad soo saartay uwo kale oo ku saabsan falgalka cimilada iiyo amniga ama arimaha

waxaan rajeyna insha alla sanadaa soo soco ina sii xoogeysan doonto sii ballaaran doonto dadkuna soo badan doona di alewaa faahnay xarunta iyo maaragtay mishinkeeda somaaliya haddaan gudoganla mowduueena sidee loo ilaalin karaa maaragtay sbedelka imilada ama loola dagaalami karaa ayadoo marta la helayo talaabooyinka maaragtay iyo stratejimma siyaasada lafulin karoaa rabnaa inaan fahnowasiir sidee loola qabsan kara orta maratisbedelka cimilada oo si gaara saameymarymid lool qabortaa su-aal wanaagsan isbedelka cimiladaoo wax hadda lo wada jeedo osa oo socda caalama o ka socda sidee loola qabsan karaa w mara maxaa sababa sis loola qabsan karaaada wayar dib ugu noqdo ilaa labkunilaa kunio sagaal boosdetandeeddii wax soo baxay

side marka ula qabsan karna hadaan iraahno maadaamaitaanganaga tan badan ayna sababeen dadkainta badan u nool wadamada soo horumaray wadmaawarshadaa hore loo warshaday qiiq badan kusii daayay hawada ay sabab ahaayen inagamarka waxa nagala gudbaota wixii waa dhaceen dad kalena geystay maalaba umafadiikarno abaarinugu dhacda iyofatahaade side ula qabsanaa marka nnka bilownawamaadaaman ogaaymarka abaarti inay ayomaadaama ogaynafataaadmadirbabadada-aan in aan ko ka tabaabasheysano waxyaalaha keenaya dadku ina barakacan tusaalahaan hadii aan ognahay fataaadii in wobiga soo socdo oo la saadaasha inoo sheegeyso ilaaha dadka cilmigu baray cilmigii ilaaana bar inoo ka faaidaysanayno

inaan sii xoojino inaan adkayno inay biyuhu webiga soo dhaafan jibiyaan amaay kasoo baxaan maraciidda laga saaro ama derbiya la dhiso ama meelo badanoo ooriga loo samey anaalo aygalaan iuu dmlgajein farsamooyinka dadka yaqaana arimaawebiyadu farsamooyinka isticmaalan inta la isticmaalo bal al sanc fatahaada dadka beerleyda ah ee webigagtiisa degen laftigoodu in la waacigeliyo aqoontooda kor loo qaado markay noqoto sidai ugu dagaalami laaayn agalal lahaayeen fataaadaas meelaa qaarkood ataa aognahay in ay sanad walba ay maa magaalooyinka qaarkood dalka bulad weyne iyo baardheera meel arabadanfataka dhacaaaaubaanahay dadku inay ku baraarugsan iiinadoe marka dadkii dowlada iyo dowlada noqol dowlad goboleedka dowladd federaalka iyo bulshada caalamka iyo saaxiibada soomaalida meelkasa in xoogga la saaro waxaan maadaamana istaageyn xalata inaa la noolaano inaan xoogga saarno bal sidii aan isaga yareyn lahayn dhibaatada ay keenaysa laqabsiga horta waa kaa dhina fatixado dhinac abaaraha saasoo kale marka abaarta timaado waaga hore

bal dhirta abuurka aan u isticmaalina beeraha inaan raadino abuur u adkaysan kara biyala-aanta alabsanolaba sanosoo dhaafay sanadka fiica laba sano ka hore lix xili oo isku xigaa roobki lawaay idaearn abuuradkayta adi laba xilio isku xigaroob lawaaysadex xili la waay kaasoo kala radioal tusaalaaan beeraho kale

abuurkii beeraha ama ceelashii loo qodo ama harooyinka loo sameeyo inay waxbadanaa kusoo koobymana inaynu u diyaargaroono sidii aan ula qabsan lahayn isbedelkadaan naga tanweyn dcoonmara amaa intaausoooon todheerba aaaattnloga adlaqabigasomaalia waay kamid tahay dalalka uu aada ku saameeyey isbedelka cimilada markii lo soo daadago dhanka gobolkaa xarunta iyo lamad rtn o a maatusaal ahaan maadaama aan horey aan waxogaalagu ahaa xaaladaha dalka jira xarunta ka horan xaruntana ay keentay sameynteedu n macnaha

iyo sidii looga bixi lahaa marka wado qeaxaysa istraatijyadda waxay tuseysaa meesha hada lajoogo meesha laga aadilaaa ila labo kun iyo soddonka marasanadlabo kun iyo labaatan iyo saddex iaa labo kun iyo soddon ayytratyadakusaaaaamaraaaeynaaadaaurnay coeigso sanadk hore decembarduba lagu qabtay aalasoo bandigsbadlmad waa socdaa

isbedelka cimilad marka arrimahaas aanmaalmaan ku mashquulsanna wmasantaawadhaasa statjiad marataaunta soo saarta amaigdgobolka geeska arica tdomla mxay kaga jawaabesaa maxay ka tari kartaa maratay horta soomaalia sida waddamada kale igad waxay leedahay na national adaptation lan or action lan kaas oo waddan walba u leeyahay adarmxaj waalee nd c

gobolkao dhan sameeyey soomaaliyana ay sameystay waa tanaabka talaabo kasta qaadayaan a dowladu qaadaysanoo ku qorantay dhinacwaba beeraha xoolaha kalluunka biyaha deegaanka si guud arimaaaso dhanqraawaxaan xoojia taa aywadamadugaargaar ku qorten inaau markamid guud oo gobolo dhansuu kensi a caalamo dhanafrican unionk leedahay midooga yurob waa leeyihiin wadmadaqaaad ururada kale caalamku waa leeyihii marka tanne weytan tii iged dowlad goboleed waxaa liagobolkeenisugu imaanaywaaan eegeynaa global communitygamaaragtay sgud uadaabulshada caalamka sidee maaragtay door intee leegaay kaga qeyb qaadan karaa maratay daaalamrsbitmlad horta caalamku wuxuu leeyahay hay-ado ka shaqeeya arrimaan tusaal ahaan jamcada qurbaan ka dhexayso waxay leedahay hay-ad la yidhaahdo u nf trc waa meesha naak iyo nd c ga la geeyo wadanwalbaxogtiisa geeyo caalamkao dhan isugu yimaada qolada qabata shirarkan loo yaqaan conference o partis ama coklabataaadbsanadkoabay ag qabaadi idmo akrajnawaxyaalaa kale caalamsameyaan shirarkaa lisu imaad sanadlaha

je aaan green global enviroment funka mid cusuboo la sameeyey kuwalamagaka adlan loo sameydadkiimdoana oioraa loogu heshiya laakiin sanadkai hore ayaa dubai la helay shuruudihii ugu muhiimsanaa s loo hawlgeliyo ajeynsanadk dhamaystirmo aadamtiaoosocotay sideedi labaatan koob baa dhacay shir noocaas waaweyn uwgu muhisaoto karis ka dhacay ifnkii coenhagen bajiruwfarbadajama shirarka sanadlaha shira farabadan ba iygna qabsoomaagusii diyaagarooaabatrsa aeslaso sanadka hore shiwaa agu qabtaykenya

soomaaliya dhaqaalaheedu wu ku tiirsan yahn beeraha xoolaa ktiiabiyo inla helo baad la helo simaa xoolhu noolaadaan eerhiin wadalag looga goosto ama loo isticmaalo wadangudys amaloo dhoofiyo ab adaaridfataaad timaado oy isbedelka cimilodu keentay onaay w arkjirnanadbadandhey araaan ku abanahay

oo kor siyaasadguudoo laga sameyn karaa lakiin wan hoos ka bilowda oo dadka iga ku nool dadka iiga ku nool xoolaa haysta beereleyda kale sidii ay ula qabsan lahaayeen hoos asoo bilaayki meeswasoo saark iyo dhaaalii dalka marka arin ma aha qofki labana ka shaqeyn karaaarin qofkasta kaalinta kaga aada inu ka qaato haday noqon lahay dhalinyarada noqolaay culmaa udiinka haweenka ururada bulshadao dhan dowlada dowlada daddadkaasa rabaa dowlada inay ku cadaadiyaan ku dhiirgeliyaan in degaanka wax laga qabto in bacaha la yska daayo in dhirta la beelo waaa dhaaaabbad jirady badanjiroisbad imiada

aan lagu baraarugsan yahay waan laga dheregsanyayarinta wabaraawak bddugsiyada caruurta wa lagu baro in lagu daro manhajka kalaasyo ama maadooyin baraaya caruurta ararka ah dugsiyada hoose dhexe isbedelkacimiladuwuxu yahaysbiab degaanka faaidadule nla laala dirta oo la beero bacahaiyo qashinka iyo waxyaalahan xowl cunaya dulka laga ururiyo aodannabwukumada ama kuwa kale baarlamaanka ama dolagobeeada joogyaglaftigoodaagoodakorloo aadoganacsatada laftigeeda waxyaalahaan <muchipen> ay samaynayaan <muchipen>

marka baraarug waa jiraa lakin a sii xoojiwa inaa dadka wadamada dariska iyo gobol ahaan iyo dal ahaanba in aa la tartami karon caalamka intiisa kale mara arin aada muhiimayaiguudhdbulshadk aa dligaidmaratay laftrkoodaro uga aadnkaramraadaaalsbadedda somaalia tusaalaaan dalkeenu dhalinyaru badaa oqolkaatjia atan sodonwaa ana dadhaia dao dhan waana fursad aad uiicanatatedwaleemara dadka dhalinyarada in la jiheeyo intooda badan intii la gaari karo inotaba dhinaca iskuulada laga soo galo manhajkooda iyo maadawinka qaadanayaan iyo

oo dhaqaalo la geliyo waqti la geliyo oo wax alaal wa ubaahayah waxbarashadii iyo agabkii iyo tecnolojiyad wawalbaloosoo diyaariyola siiyo dayadabd nooaad mcagaarnta dalka aday noqon laayd caawinta dadka soomaaliyeed xeebaha ku nool maalo walba ciidda iyo duufaanta kusoo rogmeyso aday noqon lahayd wadooyink la hagaajiyo aday noqon lahayd bacahan iyo qashinkan waa hulk dhalinyarad dl oodad marka in la dhiirigeliyo wax ubaahanyah la siiyo la tababaro la wacyigeliyo la qalabeeyo oo dhinac walba baasmhsatwa dwenaad aad a diirgel runtii in dhalinyaradu arintan ukacaan dalinyaraduna xa saarto dowlada iyo siyaasiyiintaddaylkawaalidiintuna inay hagaan

arunta xarun kala leenahay oo arimaa erly orn system ama saadaasha hawada ama dadka wax loo sii sheego ama aimaha si guudba u saadaaliya xogaa ku saabsan rooobka soo socda abaaraha soosoda aa leenahay narobikutaaanagu guud ahaan waxaan xooga saarnaa inaan ku wacgelina marka haday noqon laayd somaalia r joogadadbadan ha-ada jooga somaalia iyo hay-adaha dowlada kulligood

qayb kamida shaqadeeda n noqon doonto wayglin walinaa inaanban usoo baxnoddotaglaakiin ah inaan hay-ada waxbarashada dalka qaabisan jaamacdo kale amatinankiyadan leyn aabusaformk inaan la wadaagno xogaa ku saabsan laqabsiga isbedelka imilada anoonaddyalndadnoonlayd qoraalo

isbedelka cimilada ama si good reonka ma gobla maamd waa arintan orta isbedelka cimiladu meel loma socoto inagna meelloma soconaanwaxa muuqata kliyawawee wax khiyaaraan leenahay ama joyce anlenamjiro inaan la qabsano la dagaalano ka hortagno dadkena baraarujino sikalemamawaba marna fataxaad baan ku jirnaa marna abaar baan ku jirnaa

shuruuc waa keeni kartaa fulin ba ubaahantaa fulin ba ubaahantahay in ko wax kastaan qabanayno inaan ku darsano arintan inay laga maarmaanta wado hadaan dhiseynowadaa tan hadii heerkulku sii kulaado mao adkeysan karaa adii daadimado maadraddmadamayasameysat in climate provingwa l raaa jira in la fiiriyo

baholo iyo booraano iyo meela jeexyo iyo meel walbaa biyihi jeexeen ama dhibaata ka dhacda markaainarin versrsari aad aadyoaad halisaawey hadii aan si fiican looga shaqeyna oo lagu diyaar garoobina dhibaato aad u weyn oo runtii dhinac walbaan saame samen keeni kardmasantadaadyaal halkaasaan kusoo gabagabanenaa barnaamijkeena todobaadka barnaamijka todobaadkan waxaan ku falanqeynay mowduuc muhiima habab kala dagaalanka isbedelka cimilada siyaasadaha iyo tallaabooyinka loo baahanyaha barnaamijka todobaadkan waxaa igala qeybgalay ambasador jamaal maxamed xasan wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaa ahna agaasimaha xarunta sareeye la qabsiga cimilada iyo <imitacid> ilaalinta deegaanka igad <imitacid> fadhigeedu <imitacid> yahay muqdisho barnaamijka nabaad waa barnaamij diiradda saaraya isbeddelka cimilada oo ah dhibaato dunida oo idil ayaa qoonsatay waa barnaamij soo bandhigi doono dhibaatooyinkeena cimilo mid caalamo iyo saamayntiisa ku aadan dnabagoynta aadanaha barnaamijka wuxuu kulmi doonaa cilmibaaraha iyo natiijadiisa innaguo ujeedkeennu ay tahay inaan soo bandhigno xog naficu le bulshada kana jawaabi karta dhibaatada laisla aqoonsan yahay waa isbeddelka cimilada ilmi baare barnaamijka nabaad wuu ku sugayaa sida keliya ee aan dhibaatada isbeddelka cimilada ku xali karno waa baraarugid nabaadna baraaruggaas ayuu inoosidaa ee u dhugman yaalo